بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرانتو وعن او وناكسن دا وضي اليد الكيم بميلكستو اتشوكتان هالكاني ومرقاتي تي في كسو دوادة برنامشك فلانقين تحوك تا عالمك قطو بدا دا وضي البرنامشك آن ادنكو كسو كدبين دورنا هدي الله اوود لأ ورالي كنقضا وحاكمي دا دولة دا إثوبيا يو مامولك امحارة دا او سيوود جراح وشيغي ان ساعد كدب اي بلابيان قلوفكي علادهت ee ugu dambeeyay ee ay ku gaari doonaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dhaqdhaqaaqii ciidan oo socda iyo xiisadda oo cirka isku shareerta ayaan barnaamijka idin kugu heynaa iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada xoogan ee ka soconaya aagga Lalibela. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii Allah awood leh uu raali ka noqdo. Israa'iil oo ku hanjabtay in Lubnaan ay dhulka la simi doonto haddii aanay degdeg looga qaban duqeymaha ay dhankaasi ka soo ganayaan ururka Xisbullah. Mar kale daawadayaal soo dhawaada, waa hagaag, waa Sabti 7 bisha Agoosto sanadka 2021. Aynu ku bilowno ugu horeen, weli waxaa soconaya dagaalo aad u xoogan, dagaaladaas oo shalay u muuqday kuwa ay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo kuwa amxaaradu ay ku qaadeen magaalada Lalibela oo maalin ka hor gacanta u gashay ciidamada TPLF. Inkastoo dagaalada sidii shalay ay ku bilowdeen aanay ahayn, haddana si goos-goos ah ay u socdaan, ayaa dhinaca kale waxaa jira weeraro goos-goos ah oo ay qaadeen ciidamada federaalka iyo kuwa ay kaashanayaan sida canfarta iyo amxaarada, waxaana dagaaladaasi ay sidoo kale ka dhaceen deegaanada amxaarada iyo canfarta. Waxaana jira iskahorimaadyadaasi khasaare ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac ah. Xiisadda iyada oo ay cirka sii marayso ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Ethiopia waxa ay ka dhigtay suurtagalnimada in awooddeeda difaac oo dhan ay kaga hortegi doonto fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi. Kadib markii TPLF ay dhowaan horumar ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, dagaalyahanada TPLF waxay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo ay hay'adda UNESCO u aqoonsatay inay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladan waxay ku taallaa gobolka amxaarada oo daris la ah gobolka Tigreega. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in lagu qasbayo in ay abaabusho oo ay gobolka Tigreega u daadgureyso dhammaan ciidamada qalabka sida. Dagaalada ayaa sii xoogeysanayay tan iyo bishii Juun, markaas oo jabhada TPLF iyo xulafadeeda ay dib u qabsadeen inta badan deegaanada gobolka Tigreega. Ciidanka xukuumadda Ethiopia ayaa ka baxay gobolkaasi, waxayna dowladda ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Wadooyinka gargaarka ee lagu tagi jiray Tigre ayaa la xanibay. Mas-uuliyiintana waxay abaabulayeen dagaalyahanno, iyadoo dadka dalka oo dhan lagu dhiirigelinayo in ay isqoraan si looga hortago TPLF. Jabhada TPLF waxay doonayaan in ay wadahadal lagu joojinayo dagaalka la galo, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ficiladoodu ay yihiin kuwa khayru mas-uulnimo ah. TPLF waxay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda federaalka, waxay ku riixaysaa inay beddesho go'aankeeda xabad joojinta bini'aadamnimo ee halka dhinaca hayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Dhanka kalena, isuduwaha gargaarka degdega ee qaramada midoobay ayaa sheegay in xabad joojinta bini'aadamnimada ee Ethiopia ay tahay lama huraan si loogu ogolaado in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigreega ee dagaalka uu ka socdo. 8 bilood ayaa laga joogaa markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalka Tigre kadib markii ciidamada federaalka ay la wareegeen caasimadda gobolkaasi ee Maqale 28-kii bishii November 2020. 7 bilood kadib, dowladdu waxay badbaadsanaysay wejigeeda iyadoo sheegaysa in 29-kii Juun ay xabad joojin la gaartay Tigre si wadada loogu xaaro in la sameeyo gargaar bini'aadamnimo. Hal maalin kadibna, jeneraal ka tirsan militariga ayaa la soo xigtay isagoo sheegaya in Maqale ay noqotay meel aan tabar loo heli karin. Hase yeeshee, xabad joojintii waxaa la shaaciyay hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibadda ay xaqiijiyeen in xoogaga fallaagadu ay dib u qabsadeen magaalada Maqale. Markii ay qabsadeen TPLF gudaha magaalada, halkaasna ay gaareen waxaa bilowday in gobolada kale ee Ethiopia ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan militariga Ethiopia. Kumanaan dhalinyaro ah oo iskood isu xilqaamay ayaa taga xeryaha tababarada militariga ee dowladda kadib markii Abiy Ahmed uu ka codsaday shacabka inay garab siiyaan militariga qaranka. Barasaabka gobolka amxaarada ayaa qudhiisa dhalinyarada gobolkiisa ka dalbaday inay militariga ku caawiyaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada. Si kastaba ahaatee, maanta waxaa soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay oo saacado kadib lagu qaadi doono guluf dagaal oo kii ugu dambeeyay ah, kaas oo lagu wajahayo gobolka Tigreega oo dhan.
waxaana dowladda federaalka iyo inta taageersanba ay soo gabagabeeyeen qorshaha ay ku doonayaan in weerarkan la qaado. Weerarkan in la qaado waxa ay timid kadib markii TPLF gacanta ay ku dhigtay Lalibela, iyadoo dowladda federaalka Ethiopiana ay ka cabsanayso meelo kale inay qabsadaan. Magaaladan qadiimiga ah sidoo kale waxaa ku yaalla garoon diyaaradeed, taas oo dowladda federaalka ay ka duuleyso in halkaasi sahay loo keeno ciidamada TPLF, isla markaana ay taageero ka hesho dalal kale oo dibadda ah, maadaama dowladda Ethiopia ay iyadu aaminsan tahay in ay jiraan quwado shisheeye oo taageeraya TPLF. Xaalad cabsi ah ayaa maanta aad uga jirta deegaano badan oo ka tirsan waddanka Ethiopia, gaar ahaan aagaga dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo oo sidoo kalena la sheegayo in dadka Tigreega ay bilaabeen in deegaanada qaar ay isaga sii baxaan kadib markii ay maqleen in xoogag aad u adag dhankooda uu ku soo wajahan yahay dagaal cir iyo dhul ahna maanta ama saacadaha soo socda la filayo in lagu qaado. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha xiisadahan iyo dagaalada ka socda waddanka Ethiopia, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah markana aynu eegno. Israa'iil ayaa cabasho degdeg ah u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kadib markii ay madaafiic isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah, halka Washingtonna ay cambaareysay weerarada Xisbullah. Haddana xukuumadda Lubnaan waxay u aragtaa duqeynta Israa'iil falal cadowtinimo iyo xadgudub cad oo kalena madax bannaanida Lubnaan. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Mareykanka iyo qaramada midoobay Gilad Erdan ayaa ku sheegay warqad uu qoray in Israa'iil ay u aragto dowladda Lubnaan inay mas'uul ka tahay wax kasta oo ka dhacay dhulkeeda, iyo sidoo kale in weerarada Xisbullah uu ku tilmaamay inuu yahay mid argagixiso ayna horseedi doonaan burbur aad u weyn oo soo gaara Lubnaan. Dhinaceeda, dowladda Lubnaan ayaa cambaareysay weerarada Israa'iil ay ku soo qaaday dhulkeeda, waxaana qoraal ay u qortay golaha ammaanka ay ku sheegtay in falal colaadeed iyo xadgudubyo cad oo kalena madax bannaanida Lubnaan ay tahay weerarada lasoo qaaday iyo hanjabaadahan, sidoo kalena uu ka hor imaanayo qaraarka golaha ammaanka ee 1701. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa cambaareysay duqeymaha dhacay, waxaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay gantaalada ay Xisbullah ku riday Israa'iil inay yihiin kuwa horseedaya rabshado halis ah oo ka dhaca Israa'iil iyo Lubnaan, khatarna ku ah dadka labadaasi dhinac ka soo kala jeeda. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in tani ay halis ku tahay xasiloonida iyo madax bannaanida Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale tilmaantay in Washington ay xiriir la leedahay saraakiisha Israa'iil iyo Lubnaan iyo ciidanka Lubnaanba. Waxay ugu baaqday dowladda Lubnaan inay ka hortagto weerarada noocan oo kale ah iyo in ay amaro ku soo rogto maamulka gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay ku boorisay dowladda Lubnaan inay fududeyso isu socodka ciidamada UNIFIL ayna dhiirigeliso dadaalada loogu talagalay in la dejiyo. Deganaansho ayaa ka jirta hadda aagaga qaybta bari ee koonfurta Lubnaan kadib markii ay Israa'iil madaafiic ku gantay halkaasi, gaar ahaan goobo furan oo ku yaalla duleedka tuulooyinka lagu kala magacaabo Kafarshooba iyo sidoo kale Alhabariya, waxayna sababtay dabka kacay kaymaha aagaasi. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay ku garaacday agagaarka goobaha Israa'iil ee beeraha Sheeba ee la haysto 10 gantaala, waxayna sharaxday in duqeyntooda ay jawaab u tahay duqeymaha cirka ee Israa'iil oo lala beegsaday goobo furan oo ku yaalla koonfurta dalkaasi subaxnimadii Khamiista ahayd. Warbaahinta militariga Xisbullah ee Lubnaan ayaa baahisay canjalada fiidiyo ah oo ay ku sheegeen inay ahaayeen howlgalkii duqeynta ee uu xisbigu sheegtay, kaasoo lagu beegsaday goobo ku yaalla beeraha Sheba. Sawirada ayaa muujinaya gantaalo laga soo tuurayo qoryaha darandooriga u dhaca oo lagu rakibay gaari xamuul ah oo dhex yaalla keymaha, waxaana qiiq ka soo baxaya meelihii lala beegsaday duqeynta ee aagga beeraha Sheba. Ciidanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay qabashada 4 qof oo gantaalada riday. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa dalbaday faragelinta Mareykanka ah si dabka looga joojiyo dhanka Lubnaan. Intii lagu guda jiray wadahadalka taleefanka ee dhiggiisa Mareykanka si looga wada hadlo xiisadda ka taagan xadka Lubnaan, wuxuu wasiirkani ku baaqay in la xoojiyo tallaabooyinka caalamiga ah ee ka dhanka ah Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe. Waxa uu carabka ku adkeeyay in Israa'iil ay diyaar u tahay xaalad kasta iyo tallaabada ay sii wado ee ka dhanka ah Xisbullah, iyo waxa uu ku tilmaamay wakiiladeeda si loo ilaaliyo Israa'iiliyiinta. Isuduwaha gargaarka ah ee qaramada midoobay ee Lubnaan, John, ayaa walaac ka muujisay isweydaarsiga rasaasta dhex martay Lubnaan iyo Israa'iil dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Isuduwaha ayaa ku baaqay in la xakameeyo ugu badnaan
si looga fogaado inay sii kordhaan arrimahan, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan rabshadaha, isagoo carabka ku adkeeyay in si buuxda loo waafajiyo qaraarka golaha ammaanka ee 1701 lana ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida. Gudahan daawadal inta aynu ku soo gabagabeyninaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV, intaynu barnaamijkan midka xiga aan ku kulmi doonno nabadgelyo. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.